madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seylici ayaa maanta daafuray shirka dib u habaynta tirada qaxootiga ka diiwaangashan jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabaddaasi oo ay soo qaban qaabisay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Soomaaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, taliyaasha ciidamada Soomaaliland, hay'adaha ay shaqada dhow wada leeyihiin hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, badi shaqaalaha hay'addaasi iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa barnaamijkaasi lagu daafurayay dib u habaynta tirada qaxootiga ka diiwaangashan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ka hadashay mas-uul ka tirsan hay'addaasi qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, iyadoo faahfaahin ka bixisay ujeeddada shirkani. Ayaa waxay tiri: ujeeddooyinka laga leeyahay barnaamijkan ama hawshan aan imika doonayna inaanu bilowno waxa weeyaan waa dhowr arrimood. Waata koowaad, waxaa la heli doonaa tirada rasmiga ah ama xogta rasmiga ah ee dadka ku sugan dhulkan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa qodobka labaad ee waxaa la heli doonaa la ogaan doonaa xog dhammaystiran oo qof kaste oo qaxootiga ama magangelin doona oo waddankan jooga. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo ka hadlayna waxa uu yiri: qaxootisidiisaba waxa mas-uuliyaddiisa leh nabadgelyadooda iyo qaabilaadooda iyo gacan ku hayntooda iyo aqoonsigooda waddanka markaa magangelyada siiyey. Waddanka magangelyada siiyey baa xaq u leh inuu hayo xogtooda iyo dhaatadooda oo isku dhan. Innagu ka reer Soomaaliland ahaan waynu ka duwannahay, anigu sababta ma sheegi karo, waynu ka duwannahay. Waayo xogta iyo dhaatada iyo tirada saxda ee waddankeena joogta hay'ada inoo haya, madaxweyne ku xigeen hay'ada inoo haya ma hayno innagu. Waa waxyaalaha u baahan in aynu ku soo celino gacanta dowladda, inaynu ku soo celino gacanta qaranka, inay noqoto hanti qaran. Waanu diiwaan gelinaa dadka qaxootiga ah, waanu diiwaan gelinaa. Hase yeeshee, dadka aanu diiwaan gelinay lama wadaagi karno hay-adaha kale ee qaranka ee ku shaqada leh ee khusayso, masalan immigration-ka lama wadaagi karno. Haddii ciidanka booliska ama CID-da ama ciidanka nabadsigudu uu nooga baahdo qof xogtiisa oo dhammaystiran ma siin karno, waayo gacantaana inoogu jirin. Waata aanu go'aanka ku gaadhnay in iminka ay gacanteena kusoo noqoto. Ilaa iyo ugu dambeyn bisha May ay gacanta dowladda Soomaaliland kusoo noqoto inagu aanu maamuli karno. Laba bilood bay soconaysaa diiwaangelintani, waana dadkii hore u diiwaan gashanaa dad cusub oo labada bilood la diiwaan gelinaya ma jiro. Dhankooga waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabaddaasi iyo hay-adaha ay shaqada dhow wada leeyihiin hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Soomaaliland, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen: dowladdu waxbarasho lacag la'aana ayay u haysaa caruurta qaxootiga. Haddii qofkii qaxootiga doonaya dee inuu meel kale uu ku darsado ilmihiisa una labaad, hay-adda ugu mahadcelinayaa in ay sameeyeen tallaabo aan weli ka dhicin jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii ay jirtay ee hay-adda la aasaasay, taasoo ah inay tirakoob dhaba sameeyaan qaxootiga ku sugan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxootiga Soomaaliland ku sugani qaxooti laga maamulo dalka Soomaaliland gacanteena ku jira. Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa gobolka aanu ku leenahay, sida ay u socoto ee Cabdikariin hawsha wadanaa iyo hay-addabana waa u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan UNCHR dee dadkan umay diyaarin kaamam, aqallo, daawooyin, shaqo, laynoo inagu waxay xaq u leeyihiin dadku markay yimaadaan inaynu weerbeer masiino ay ku shaqaystaan. Laakiin waa goorma, waa goorta caafimaadkiisa lasoo iscreen gareeyo aynu af Soomaaliga barro si uula jaan qaadi karo dadka ula. Barnaamijkan uu guddoomiyuhu soo jeediyay ahaa in la diiwaan geliyo qaxootiga oo la ogaado xogta rasmiga. Ana waxaa arkay shirar badan uu ka qayb galay ku qaylinayo leeyahay xog ma hayno, xog ma hayno, xog ma hayno. Maantana runtii uu ku guuleystay waan ku taaneedeynayaa. Iyagay u dan tahay runtii dadka qaxootiga in xogtooda rasmiga ah la helo, xuquuqdooda markaa loo doonayaa. Qaxootigu waa hay-adda looga baahan yahay meel kasta inay ku ogaato tirada qaxootiga
gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay tirakoobka qaxoontiga ku sugan waddanka isagoo ku ammaanay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliland. Waxaa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelyadoonka iyo qaxootiga Soomaaliland in nagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmiga inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNSR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya, hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga. Runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka maaratay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaay, arrin aad iyo aad runtii aada qiimo weyn ula weeyaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.